أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدنا يا لي مروين تتك فرحة بدن هول كان سوء عمري وحن لها كسوء قيب قل كين آت سوء عمرتين هول كان وات كمهات سنتهين نصيب وناك قدر دل يرضى يا لبض اللوقبة تقانا بل سوى حنكو هذا يا أنا وعف صومالي ما برن نصيب وناك اللوقدة إنجليزكا أو صاحب بدن أو شوغا أي دقي سنة يعني يضون إن سيدين إن يجو أجرني إن عف صومالي أيانا أنا وين إنجليزكا أجرني إن سيدا ترات هذا وين دل يرضى هذا ليس قبل يويلكي ما أنا جرني إن هو هذا الكادي إن أنا نسق قياس قاتم وياني سد درادة هكرا على هذان وش يقى إن يكرا على هذان إن إن هو هذا الكلام وكو هذا يجرني عو حفلة دم وحين نون بت إن إنه تاجر أموتش إنه إن هو شالية دكان مجال دن أما سه شعب وينها تجن مقالة أن أنا وكون الله إيمان صاردو، أكاي حسن أوور ديا كرسيجا باك بورد كوميشنال ديستريت تري أو أهم هوها ميابلس جودي هذا وحان لها هاي وحان لك رب تاجن هاي هيل يهوبا إن أن تاجرنا ويل كصاحب كنا المسؤولية أوردية شعب كان إمانين جودهان اللوقدة إذا قرنا يا الصومالي دا وحنك أتصنا يا سن حريص له ويل كاس كرسي كأن تلمامي أوردية هل يهابا إن يلقرب استعان أو أي عد كذا سيان قف أم باكو صبح لها لكن دنا نسيب ونا كوميونتي الصومالي دا وحن له هي وقف كي كوباد كرسي عيسو سو تاجا مر هدي ويا هي قف كي كوباد الصومالي كرسي عيسو سو تاجا وحن له هي شارية الصومالية أجا عن تلمامي دجن وحن كل بعد يا كل صدحات بقعد سنة يا si sharaf leh wiilka inay u taageeraan oo codkooda ay u siiyaan aniga iyo wixii tala ila mag iga maqlayna waxaan cadeynayaa inaan taageerada aan tilmaamay la garab taaganahay saaxiibada walaalahaya ee ka muuqda xafladan ee iyaguna taageersan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin taageerada aad taageersantihiin insha Allahu si wada jir ana waxaan rajaynayaa in aynu u soo saari doono oo ay inoo shaqayn doonto doonitaankeenu oo aynu soo saari doono kay ee kay Hassan oo u ordaya backboard commissional district 3 ويل كاسو كرسي أوي أرديا وحان لها هاي وقولي سن دونا انت تاغير سن اعتمد اي انت تاغير سن اي مقام بنا وحان لها هاي قولي ستا استقونا ها قولي ستو كاسو قد قال ياشين انا واتكم هاتنتين السلام عليكم دمانتين وانت وانت السلامي my name is Fawzia Ali magaciiga fawsiya cali baa la dhahaa
كوميونيتيغا مينيابوليس وان كو بدناهي بدناه لكن انو ما دغني كوميونيتيغاني وحان دغناهي حافظه لا دهو هابكنيس سيتي اوف هابكنيس هلكاس ان مدة 7 ييرز ان دغنا وحا ان كو بيري هابكنيس كوميش بارك بور كوميشنر اوغست لاست يير مير كا سيتي اوف هابكنيس ايا اوبونت كريساي انغا يي 7 كاله ايان كميدهاي ادي اد وحانن ايغو كليفاي ان كو بيرو coming park board commission instead of Hopkins because qof kasta meesh uu degan yahay xaafada uu degan yahay district uu degan yahay in waxa table ka lagu kala qaybsanaayo oo go'aamada la gaarayo inaan kamid ahaano way aan ku jirno taasan igu kaliftay marka ama district 3 ka soo ama district 46 or 36 or 48 xaafad kasta qofka uu degan yahay not only for a park board commissioner or park here the activity waxa weeye ilmaha in a more outside ka guriyaha laga saaro oo banaanka loo saaro qofka park board wuxuu u dagaalamaa markasta see park loo remodel green kara see more greens loo sameyn kara see geedo loo waxeyn kara see more natural beauty loo waxeyn kara laakiin hadii hadan miiski aad fadhina oo aadan ka hadlayno oo aadan motion ka bixinayno markii dadkii kale ay go'aanka gaaran oo aad aragto wax aan la bedelin markaa inaan iska hadalno dhirahan way waxaan loo bedelay hadaan meeshii aadan kamid ba aheenba de wax go'aan oo aad gaari karto ma jiro markaa markii aan arkay AK Hassan inuu Park Board District 3 I was so excited now I said oh I'm so happy that someone in Minneapolis is going to run Park Board Commissioner markaa waa inaan 100% aan support gareyna walaalkeena AK and I know he's going to do the work because he always hard working 24 hours AK anything 24 hours and either hafad kala or either anything for the community he's there so you guys have the right guy as a district secretary assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh and waxaan jeclahay inaan summarize gareeyo inkastoo buuq badan uu gadaal ka jiro and reason ka aan halkan u imaad inaan hadla ma ahayn laakiin way iga fursan weeyday inaan hadlo een Abdulqadir Hassan wa Wilier oo dhalinyaro ah daadiisana kuma qiyaaso dadka inay soo istaagaan oo xilalkan oo kale ay u ordaan ama community ga ay u doodaan badana dadka ciyaalada leh ay daadoodu weyn tahay ayay weeye dadka uu ordo inta badan muhiimadu waxa ay tahay marka aan u taagnay halkan waxa ay tahay idinka oo ma u taagno AK wuxuu taagayaa ubadkiina ciyaalkiina meelahay ku dalxiis lahaayeen ay ku ciyaari lahaayeen ay kubada ku ciyaari lahaayeen badana waxaan deganahay guri 4 mitir ah ciyaalkeenuna waxyaalaha sida research ka uu sheegay waxay u baahan yihiin meelo energy ku bixiyaan ay ku ordaan laakiin badana ma helaan opportunity-gaas markaa waxaan jeclahay inaan qaadataan fursada ah muhiimada ay u leedahay ciyaalkeena goobaha park park loo yaqaan ee kubada lagu ciyaaro ee samarka playground-ka lagu ciyaarsiyo una baahan muhiimada qayb ay ka mid tahay koritaanka ubadka ay ka mid tahay inuu dadku leeyahay inuu banaanka u baxo brain break baa lahaa glass-ka wax aan ku dhigno cashirada ciyaalka maalinkii qaar baa loo qaad qabow ka soo jiro recess baa la siiyaa sababta loo siinayo waxay tahay cunugu inuu energy u dhumiyo u baahan yahay marka waxa way ujeedadeenu iyo muhiimada aan meesha u iimaanay in aan fahanno xariirka inaga iyo naga dhaxeeyo siyaasada siyaasadu hadii aadan ka qayb gelin oodan u ordin ama aadan sameysanin Soomaaliba haddii kor waxa kuma maadinin saaxiibada siyaasi dib dhal dhicna kuma ogina jirtay in kale wax meesha lagu qaybsanahay waad ka maqan tahay taas ayaa inagu dhalisay wiilal yar oo Soomaali inay ordaan taas ayaa inagu dhalisay inaan qaybteena aan raasano oo qayb libax ka qaadano waxaanan diyaar u ahay ina aan qayb libaax ka qaato inaan caawino Abdulqadir Hassan oo Park Board Commission uu ordahayo aan qayb inaan ka wada qaado qayb libaax diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay arigaas Abdulqadir Hassan Commissioner Park Board 3 wuu ku guuleysanayaa haduu Ilaahay raad markuu ku guuleysana waanu la xisaabtami doonaa ayadan diyaar ma u nahay ina inta iimaanka kaliya ma aha inaan daba galo way salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh farayaal iyo burbooyin waayay waxay la tahay nasiib wanaag bay ii tahay farxadna way ii tahay ka soo qayb galka laygu casuumay xafladan ballaaran oo Abdulqadir Hassan inda weesu algabay mooran sawtka maasaday inda weesu algabay mooran sawtka maasaday
صبركي قواتك جري سدر رئيسي صبركي قواتك جري سدر رئيسي صدنكي أنا قريم بالليل ساعدي أنسفي يوم أنتك روزين اللي Suala danku safirayay Somali odam muradi yey kusugayanu Somali odam adigayey yey kusugayanu Sahabada yey kutume saadiya layla Wa Somali wey waxan kugusugaysayu برتاك سوغا ميا وسفري مفو سودو سوالا ديكو سوغا يانا افردا سيفي وعن صدر يرو راجي صدق وغا وطن نور دري زينكي مندو سركال نمو حتي سمدكو كينو Somali dhamma wayna saab ku haysa Hadii sargal noo tiro sira taral nafsid Somali dhamma wayna saab ku haysa Wa Somali oo idil waan saab tumaysa Mando sokeyi o malasi dhigal kayi Warwa so mekul wahan zaab tu meizayi Sifka kala waha choga o koman kan sabane O somari o yedilin ad zaab ku heizayi Seferi weye mejan merkanin su geizayu سلني كان كهذا للرب وسبدا امينه سلني كان كهذا للرب وسبدا اميندي افرت ازفي وعن صدر يرو راجي ازفي يسوع انت وايك ازفي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم. أوحن إسكوجو إيماني إن أن تاجرنا ولالكن ويلكنا إن قف أن أجنهاي إن أن كتشانكرنا إن قف أن أجنهاي مركي أن أباهنن إن أنو استاجي. قف أن أقنع هاي بري مركان أباهنا إنه نو استعجي دانو. دتك بدنا جوين كمركيو أرديان ما كفكيران جقدا محيط هاي. محا لسكجب هني هاي. أنا كمحان هاري أسوق بتي أما محان أقانا. او ای فضو دینه ایسو شقده سیت لیگ به هنیه های کفول نیست. لکن حن اگه های ایکه اینویه های قف اکسون جگذا او اتر تمای وحید های او اصلا این قف لسکوتو اما لگسو داد عصیه اما این داد بری این
وحي لجرة بي ما هنا وحكلات أي أدرس سكران وحن أجهي AK إن ويهي عرضك فمل كيسة ولا ليه سيرير إن قف أج أو كوميونيتي كده حجرو أو باركيال كأنه إيو إن مالها عيال كأي كعياران أو والد وعيال كأي كل نستان قف أج لباتوينك كجرو إيو سدي إن هرمر لوسي جالسين لها أنا كسان وأجهايو إذن كنا دو أكتهين AK و ويل داير لكن أقلي سي ميسان كي سي وحجرد نمدي سي كرتدي سي دادي سكوين تاي داتك بدنا مركي اي كهاد لايان ان قفك جاغوينك كوهابون وحي فيريان دا لكن waxaa muhiim ah in aan fiirino qofka kartidu leeyahay firfircoontii lagu arkay iyo inuu yahay qof saameyn ku leh community-giisa iyo dadka uu ku dhex jiro sida aan u ognahay aan u aragnayna waqti badan AK waa qof aan anaga dhan la yaabno akhligiisa iyo wax garadnimadiisa iyo mas'uuliyadda uu qaado sidii uu u fuliyo waxaan aniga ku kalsoonahay oo aan rabaa idinkana inaad ku kalsoonaatiin in waqtiga iyo taakulaynta aan AK gelino in aanan ahaanaynin mid aan ku qasaarno waa qof u bislaysan oo fahansan siyaasadda magaalada ay ka jirto siyaasadda xisbiga uu ka dhex tartamay ka jirto iyo siyaasadda park boardiga lagu dhaqo kulliba wada fahansan maxay intaas muhiim u tahay qofka markii uu jago raadsanayo san hore u soo sheegay waa wax muhiim ah in uu siyaasadda sideedaba uu fahansan yahay because waxaan hayna dad jago u ordo ama aan jago u dhiibano oo siyaasadii lagu maamulayay meesha ay joogan ku dhex wareero sanad markay joogeen laba sano markay joogeen markaasay dibilaabayo inay wixii fahmaan anaga waxaan nahay community baahi weyn waxaan u baahanahay dad maalintii shaqada ay bilaabaan aanan gargurineyn inay soconaayo AK maalintii aan shaqada u dhiibno u soconaaya marka taas waxaan rabaa in aan digniin idin ka siiyo in aan raadino dad diyaarsan in aan soo saarno dad diyaarsan in aan ku dadaalno criteria-da looga baahan yahay qofka aan xilka u dhiibaneyno inay tahay criteria adag in aanan la fiirinin in adeernimo iyo darisnimo iyo waxyaalaha Soomaalida badanaa ay ku mashquulaan laakiin la fiiriyo qofka qiimaha uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay iyo waxa uu soo dhaxsan karo marka aniga aadan ugu kalsoonahay in AK jagadaaneeyti uu tartamay inuu ka soo bixi karo in uu u barbar dhigmin dadka la tartamayo asiga in uu yahay qof bari ciyaalkeena yaryar sida walaalihiis hadda ay asiga u arkaan role model oo kale ta in ciyaalkeena yaryar ay bari fiirinayaan ay dhahayaan AK iyo kale taan rabaa inaan noqdo taasna waa muhiim
because meesha uu u socdo waa meel dadka maamulo ay aad ugu xiran yihiin dhalinyaradeena. After school programs, program yalka iskoolka markii uu dhamaado ciyaalka ay ku xiran yihiin meesha laga maamula. And waa golihii ciyaalka ay ku ciyaarayeen. Marka ciyaal badan markii ay arkaan AK dhiirigelin galeysa. Marka inaan intaas ka fikirno oo aan ka fikirno ciyaalkeena yaryar yaan rabnaa in tusaale u noqdo. Yaan rabnaa inay fiirsadaan oo ay dhahaan bari qofkaas oo kale taan rabaa inaan noqdo. Aniga saddexdeeda ilmood aan leeyahay aad aan ugu faraxsanahay in ay u haystaan qof AK oo kale ah example. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidana fiirsanayso inta aad idinka diiwaangelin doontiin in iyagana ay igu raacayaan oo ay u codeynayaan oo ay taakuleynayaan walaalkeen AK sheegayo inaad volunteer gareysiin iyo inaad dhaqaale ku taakuleysiin waa gooni. Labada kaleeta aan idinkugu daraayo codsigiga ah oo u muhiim ah Soomaalida caawa inta joogto iyo intana fiirsan doontaba waa in qof kasta uu isku xil saaraa habeenka April 4 ay tahay kookaska jiro qof kasto in uu soo kaxeeyo 5 qof. Go'aanka meesha garoonka liskugu imaanayo oo qof kasta precinct-giisa uu imaanayo uu soo kaxeeyo 5 qof. Haddii intaas aan ku dadaalno delegates-ka uu u baahan yahay AK sidii endorsement-iga uu ku helo uu helayaa. Endorsement-iga hadduu helana haddee meel laga soo qabto ma yeelanayo. Horu u soconaya. Midda labaad aan rabo in aan idinku dhiirigeliyo waxa waaye markii aad qof kagala hadlaysiin AK aad u sheegaysiin sababta lagu taageero in aad xusuusatiin sababyadii aniga aan idiin sheegay oo aad dadka ka dhaadhacsiisiin in uu shaqada u qalman yahay kartidiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo meelaha uu soo maray iyo siyaasadda uu fahansan yahay oo aad ka fogaataan waxyaalihii xumaa hadda oo aan idiin sheegayo Soomaalida lagu garanayo. Marka waa mahadsan tihiin habeen wanaagsan khayr aad ikuuga. My lovely mom and my father who is here with me tonight. To my campaign team and all of you who, you know, for coming out and helping me get elected to be your next Park Board District 3 commissioner. Let me tell you a little bit about myself. My name is AK Hassan. I grew up in South Minneapolis near Franklin, Chicago. And about six years and a half, I participated in Minnesota Youth in Government, where I authored a bill about transportation. The purpose of the bill was having heating enclosure for every bus stop in Minnesota. It was passed from the House and got it checked to the Senate. And this was the day that I've decided to make a difference in my community. I joined my local DFL unit and became an outreach officer for my Senate district. I moved on, joined my neighborhood association. And I also got elected as the chair of the Somali Caucus for the DFL, as Ilhan Omar mentioned. Out of all the positions that I've been elected to, I am most proud of having been elected as the chair of Finjura Village Neighborhood Association, where I have spent money time organizing community events to bring our neighborhood closer together, getting to know as many people as possible,
and getting the neighborhood getting the neighborhood to allocate over $44,000 for Beefy Park. I'm proud to represent Ventura Village, and I believe that local government and community is most powerful when as many people as possible get involved. As a park board commissioner, I have several specific policies that I want to work in. I want to reaffirm the ability of every child to access our beautiful parks equally. And I firmly believe that every child in our city, regardless of where they live, should have the same access to our beautiful parks. The equality is a central tenet of my campaign. I'll always fight for the equal access. And keep in mind, we are planting the future of our next generation with the parks that they grow up in. The park board currently lacks diversity, and we can bring that with your support. I'll be the first East African park board commissioner and the youngest park board commissioner in the city of Minneapolis High School. Kids like my brothers and sisters, your sons and daughters, need to see themselves to be elected to positions. And I need all of you to help me do that tonight. I also want to create more programs for our children to learn how to grow their own healthy food. Within our parks. To do this, I will create community gardens in or next to every park in the city of Minneapolis. And District 3 will serve as an example. I believe that this will be a massive success, and it will teach kids how to grow their own healthy food. But I cannot do this alone. I need the help of each and every one of you in this room tonight. Whether that's your time as an experience, as a volunteer, your experience, or your contribution for this campaign to succeed. I cannot do this alone, but we can do it together. Right now, we can do better with diversity in our park board. Right now, we need to do better. Thank you, all of you, and looking forward to seeing you in the campaign trail. Magacayga waa AK Hassan, and waxa ordaya Park Board Commissioner, waxa loo aqaana golaha nasashada, and marka waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo buuxiseen in hoolkan maanta iyo maxaydan karaba sida ay la shaqeyn lahaadeen ay u caban lahaadeen ku noqon lahaa next Park Board Commissioner District 3. I also want to take a moment to thank my campaign manager and the whole campaign team who put this together tonight. And the whole Somali, community for coming out tonight. And I just want to introduce my campaign manager and Chad, who's here with me. Ladies and gentlemen, your next District 3 Park Board Commissioner, AK Hassan. I'll keep mine much, much shorter than everyone else. AK said, my name is Chad. I have the pleasure and the honor of serving as AK's campaign manager. I'd first like to thank Safari Restaurant.